بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودوا هذا ولا ليال كسو دوا هذا channel كي شيخ ليبان علي سانو قبل تيم بولا ليال إن شاء الله قصوينك عجيب كا عاو حربا قصو مرقب بدن أو قصوينك هركة تأثير بدن أو كم مرقب بدن أو كيا بدن إن نلو ذاك إن شاء الله قصو وقصة عجيب بدن ولا ليال دريم بدن أي حمبار سنتهاي إيو وحي حمبار سنتهاي عبرة بدن وحانا فيلي آدي آد إنا دوغفا إذي سيد دونتان آدي آدنا إنا دمارت أجعلا دونتان هدو إلهي را إن شاء الله قصدان ولا ليا لوحي كساب سنتهاي نين تاجره أي كساب سنتها وحينو كتو سيسا ولا ليا دولميغا ديبكو لي إي عواقب تكدن بيسو قفك هدو قف دولميو ديباتد أغي إبانيسو ii lugoyd ugu ibaaneysa ayay ku tuseysa ninkan wuxuu ahaa walaaliyaal nin taajir ah qisadaana waxay dhacday 1918 waxayna ka dhacday dhulalka carabta waxa jiray nin taajir ah ninkaasu ahaa nin deeqsi ah nin baari u ah dadka ku wareegsan ama dadka la nool familka walaalaha saaxiibada dariska nin baari u ah waa nin masaakiinta quudiya dadka fuqarada qof kasto wax weydiisana nin wax siiyo ahaa jira qof alla qofku wax ka dalbo uu sii jiray qof alla qofki magangeliyo weydiisto uu magangeli jiray wax kasto wanaag uu qaba jira nin wuxuu ahaa taajirnimadiisa ee dhexeyso oo yacni taajir weyn ahayn faqiirna nin wuxuu ahaa dhexdhexaad ah wuxuu ahaa nin maarta dadka ehelkiisa u fiican iyo qof kasta aad buu dadku caawi jiray aad buu dadku dhaqaalay jiray nin wuxuu ahaa waxbixin badan wuxuu ka shaqaysan jiray lo'da wadamada carabtana u safri jiray ciraaq ilaa suuriya marmarna xataa wuxuu gaari jiray ilaa dhulka masar lo'daas ayuu qaadi jiray ayuu iibi jiray lacagta lo'da markuu soo iibiyana wuxuu ku soo gadi jiray dhar iyo alaab ayuu xoolo soo noqon jiray waddankiisa saas buu ku shaqaysan jiray ninkaas waxaa la gaaray marka moosimkii oo shaqada lo'da iyo xilliga lo'da la iibi jiray ayaa la gaaray sanadka markuu ahaa 1918 ninkii lo' badan ayuu gatay wuxuu la aaday dhulka siriya wuxuu kaxaysay niman xooga ah oo waaweyn oo xoog leh si ay u caawiyaan oo lo'da ula kaxeeyaan markuu meel dhexe sii maraayo ayuu wuxuu la yaabay roob iyo baraf ayaa qabsadeen roobkii barafka markay qabsadeen waxay kala gooyeen jidki ayay kala gooyeen barafkii wuxuu ku degay geedihii dhan waxaa daadatay dhirtii caleentii wixii dhan baaba'day lo'dii waxay weysay wixii cunto qabowgan aad buu u darnaa lo'dii waxay la kulantay qabow badan iyo gaajo badan xoolihii dhan oo ugu talagalay safarka halkaas bay ku leedeen ku baabeen afar neef ayaa usoo hartay afar neef oo lo' ah ayaa usoo hartay ninkii wuxuu go'aan ku gaaray inuu safarkiisa sii dhammaysto magaalada u socdana inuu aado u gaaro maadaama nin ganacsade halkaas ah uu ku lahay lacag deen ah wuxuu iska fasaxay nimankii shaqaalaha maadaama xoolihii leedeen wuxuuna go'aan ku gaaray inuu safarkiisii dhammaysto inuu magaaladii gaaro oo u socday inuu ninkii taajirka ahaa xoolihii deynta ku lahay inuu wax u geeyo xaqiisa wixii kalena uu dhowaniyo igu lahaw waqti isii gadaal ayaan ka bixi doona maadaama lo'dii iyo wuxuu ugu talagalay tijaarada ee ka leedeenu barafkii iyo roobkii ka baabaashay magaalada siriya markuu gaaray wuxuu tegay waqti dambe ayuu tegay oo qorax dhace oo mugdiga soo galay waxayna dhaqan ahaa jireen dadka carabta ama dad safro ama dadka musaafiriinta ah haddii qoraxda magaalo ugu dhacdo guryaha guriga ugu soo horreeya ayay degi jireen way la seexan jireen waxay cunto haystaan ay la cuni jireen wax lacagna ma bixi jireen ninkii markuu magaalada galay ee qoraxda ku dhacday oo dukaamadii dhan la xiray iyo meelihii wax laga cuni jiray maqaayadaha la xiray qoraxdana ay ku dhacdo mugdi ku soo galay
ايو وحو قراعي البابك وسكي البابك وسكي مركو قراعي وحا كفر نين فقير ايه وقول قاس دقنا نين كاسو مركا عير احاي وحبه هيسر حوالا بنا هيسر نين كي وحو قلاد انو قرق صو قلق وصو دوي قرق مركو صو قلق قرق وحاد دقنا نين كاس يحاس كيس يهل ويل او دانا كدير ايا قرق دقنا أفرتو ذهبين كميشي كو عشيين أفرتو ذهبين كو عشيين حولي اللو دانا ويحي مركاس عارفو لحيان ايا لوجي نينك وحود دقنا قرقاس وحونو قرق وقيب سنة لابا قلو قلنا وحاد دقنا حاسكي نينك قلنا وحاد دقنا ويلك قلك ويلك لابا سرير ايا تالي سريرنا دينا عبدح ايا تالي وقلك دحديسة سريرنا دينا عمدق ايا تالي وقلك دحديسة habeenki meesha ku wada sheekaysteen ninka taajirka ninka guriga lahaa wuxuu uga sheekay qisadii wixii qabsatay safarkii xoolihii ka leeday wuxuu la soo galay magaalada wuxuu maal haystay wixii dhan ayuu uga sheekay waxba kama qarsan mana ka sheekin maadaama ninka si fiican u soo dhaweeyay markii waqtiga hurdada la gaaray yarkii yaraa uu iska xaroodey uu iska seexday ninkii taajirkana gurigiisa ayuu iska galay ninkii naagtina qolkooda iska galeen intaysan gelin ka hor ayuu ninkii taajirka ahaa wuxuu weydiiyey ninka guriga lahaa inay wax u dhiman yihiin kale uu baahan yahay wuxuu yiri waga mahdiye wuxuu yiri waxba uma baahni waana kaaga mahad celinaysaa ii soo dhaweysa oo ii marti qaaday waana ku mahadsantahay bas ninkii gudaha iska galay taajirka ahaa qolkiisa iska jiiftay odaygii iyo islaantiisina qolkooda iska galeen xaalka markuu halkaas maray walaalyaal qolkii markuu ninka taajirka dhex galay ayaa wiilkii markaa ninka wuxuu u bilaababa inuu sheeko u qabto wiilkii iyo ninkii sidee markaa sheeko u galeen sheekadii markaa ayaa la dheeraato wiilkii ninkiiba sheekaas kugu baxay ninka taajirka iyo wiilkiiba sheekaas kugu baxday sheekada markay halkaas kugu baxday ayaa marka waxaa dhacay ninkii iyo naagtii inay markaas sheekadii ayagana guda galaan ninkii naagtii isqabay ayagana waxay bilaabay inay sheekaystaan naagtii ninkii sheekadii waxay bilaabay inay ka sheekaystaan ninkii taajirka horta waxay dhaheen ninkaa waa nin taajira maal badan ayuu wataa loona waa wataa waqti waxaa lagu jira abaar inuu aada u daran yahay wax meesano marka waa inaan marka wax sameynaa sida ninkan xoolaha uga dhici lahayn kaarta ayay bilaabeen naagtii ninkii bay uga sheekaysay wuxuu sameyn lahay ninkii waxay tiri gaajaa jirto faqriyaa jiro wax ma haysano ninkan haddaa xoolahan ka qaadanay iyo lo-dan waxaa laga yaabaa inaan ku moodno xilliga iyo gaajada iyo faqriga ninkii wuu ka diiday arrinta wuxuu yidhi arrintaas macquul ma ninka waa nin dayuufa waa marti waa saas waa saas waxaas ma samayn kara naagtu waxay bilaabaysay inay ninka ku ilxaaxiso inuu ninkan dilo xoolahana ka dhaco ayadoo markaa u daliilsanayso dhahayso xilliga gaajada iyo faqriga lagu jiro waxyaalaha daruuriyaadka ama wixii markaas qof laga qaato waa wax mubaaxo bannaano waxba dhibma leh ee ninkan xoolaha nooga qaad xilli abaara waxaa lagu jira dhaqaale maysano gaajo faqri balaayo uga sheekaysa sheydaanka u qurxiyay marka sheydaanka ayaa arrinta u qurxiyey ninkii go-aan buu gaaray ninkii hee go-aan baa gaaray soo maadaama wiilkii iyo ninkii taajirka ee sheekadii ee wateen iskugu baxday wiilkii wuxuu keenay inuu seexdo sariirtii ninkii taajirka hurdaa la tagtay hurdada markay la tagtay suu sheeko ugu waday ninka taajirka ninkii taajirka wuxuu dhibsaday ama waxaa ka xishooday inuu cunuga sariirta ka kaciyo sariirta kala geeyo maadaama hurdada ka tanbadisay oo wiilka ku gamaa sariirtiisa sariirtiisa ayuu u googlay oo go buu saaray meeshii buu uga tegay sariirtiis ayuu seexday odaygii marka waa soo baxay maadaama naagtii ee ka dhaadhicisay ama ku ilxaaxisay inuu ninkan dil xoolaha ka dhaco sheedaankan u qurxiyey ninkii mididiisa soo qaatay wuu soo baxay waqtigana waa waqti mugdiya iftiinna guriga ma jiro shumac yar yaraa u shidano
دبكان سليدة لغا سمي شمعيدة أيها كيف تيمي وح في عنا لما أركاي نينك سيب ترتيبه كسو بحي قولكي أيو سو أباري قولكي مركو سو غالي أسو سي ترتيب كسو غالي أيو قولكي مركو لحظة مراي أيو وحو فيري وحو حبصدي إن نجيفو وحو غال إني هور دايان وحونا على ما استيميشو نينك كجير أم وحو غرنا يدريقة iyo meesha ninka ka jir maadaama ninki uu ka jira sariirta dhinaca bidix qolka dhinaca bidix sariirta taal maadaama uu jiifa ninka wiilkiisana uu jiifa sariirta dhinaca midig qolka ka taal ninkiiba abbaar maadaama meesha mugdi taa iftiinkan uu yaryahay tartiib ayuu usoo abbaaray asagoo fiirinaya inuu ninka jiifo mar alla markuu arkay inuu qofkii jiifo wuxuu bilaabay inuu qoorta uu midida ka saaro uu markiiba gowraco si dhaqsiya ayuu ku gowraay naagtii ninka qabayna luuq bay ku dhakanta waxay sugaysaa in loo baaqo maadaama kaarti iyo waxay sameeyeen ninka lagu dilay ay kasoo tashteen jeereeba ugu jirtaa u fadhidaa waxay sugaysaa in mar alla markuu gowraco dilo inuu meydka la bixiso marka meydka in la bixiyo ceel alla ceelka ugu dhow guriga in markaa meydka lagu rido wax bay maleegayaan arrin bay wadaan laakiin ma oga meesha ku socoto iyo waxa dhib ka imaanaya arrimaha sameynaya iyo qofkay dilayaan ma ogo waxay sameynaya dhan ma ogo inuu wiilkooda yahay waxay u maleeya inay ninka dilayaan maadaama dileen way soo qaadeen marka mar alla markay soo qaadeen banaanka usoo bixiyeen ayay hubsadeen marka waxay wadaan wuxuu yahay mar alla markay feedeen mase waa cunugoodiiba mar alla markay arkay inuu cunugoodii yahay ayay dabadaba dhulka ugu dhaceen markiiba waxay bilaabeen inay kheyliyaan mar alla markay kheyliyeenna waaba suuxeen laba dhinac u dhaceen ninka taajirka kheylada markuu maqlay waa soo booday mar alla markuu soo booday wuxuu ku booday wiilkii iyo sariirta asagoo rab inuu kiciyo yira war maxaa ku dhaca hooyo aabo waa kuwan qaylinaya mar alla markuu sariirta saas ugu dhacay oo gacmihii usaa u saaray wiilkii inuu kici maadaama mugdi lagu jiro oo qolka iftiin badan uusan lahayn gacmihii wuxuu la galay dhiig iyo qoyaan meesha mar alla markuu naxa uu yaabo banaanka usoo baxayna wuxuu arkay wax meyd ah oo meesha yaallo iyo ninkii naagtii oo markaas meesha suuxsan wuxuu u baxayba inuu dariska kiciyo uu kheyliyo dariska u wacay dariskii markuu keenana waxay bilaabeen dariskii ninkii naagtii inay biyo ku rusheeyaan si usoo naxaan mar alla markii biyaha lagu rusheeyey ninkii naagtii way soo naxeen ninkii mar alla markuu soo naxay wuxuu dadka ahla qaryada oo magaalada tuulada deganaa wuxuu ka codsaday in markiiba askarta loogu waco wuxuuna sheegay uu qirtay dhibkii dhacay arrintii dhan ayuu ka sheekeeyey marka iyo dhibkii dhacay inuu wiilkiisa dilo ayuu khirtay dhibaatadii masiibada meesha ka dhacay mar alla markuu ninka taajirka intaas maqlay ayuu hadalkiiba gaba wuxuu ku hadlo ayuu garan waayo haddana wuxuu la yaabay suu u badbaaday waxaana kaliftay arrintaas inuu badbaado mar alla markuu ninka kasoo baxay qolkii oo asaga wiilka isugu hareen ayuu wiilkii wuxuu bilaabay inuu la sheekaysa ninkii taajirka sheekadii baa iskugu baxday sheekadii markay iskugu baxdo cabaar ay sheekaysanayaan ayuu wiilka ku gamaa sariirta ninka taajirka sariirta ninka taajirka markuu ku gamaa ninkii taajirkana waxaa ceeb la noqotay inuu cunuga kiciyo sariirta ayuu uga soo tago wuu go-iisa buu saaray sariirta wiilku seexdo sababtaas ayaa badbaadisay ninkii taajirka sababtuu ku badbaadan waa intaas maadaama sariirihii isbedeleen ninka taajirka marka hore waxaa la seexiyay sariirta bidix wiilkan wuxuu jiifay sariirta midig wiilkii sariirta midig inuu kasoo kacay ayuu wuxuu soo seexday sariirta bidix sheeku ula fariistay meeshii la yiro in la seexdaba sheekaa laga ilee wax baa ka socday sheekadu suu u waday wiilka habisaa la saaray hurdaa meesha ku qabato sariirta buu dhaadhac ku dhacayba ninka taajirka markuu arkay wiilka inuu gamaaba sariirta kamuu kicin war or sariirta tagsi xama dhiira hadduu dhiira meeshaasaa ku bixi lahay
sariirta buu ku dhaafay, go'iisi buu saaray, sariirta wiilku iska saaray. Habartii odaga markay tashteen xumaatadii iyo dulmigii ay ku tashteenna, oo lagu soo duulay ninkii in la dilo, meeshii ninkii la dili lahaa wiilkooda ayay dileen, ay gowraceen. Sidaa darteed marka walaalayaal, qisada maxaan ka faa'iideynaa? Qisada waxaan ka faa'iideynaa dulmiga dhibkuu leeyahay, iyo cawaaqibta ka dambeysa, iyo dhibaatadii foolxumada gadaal ka imaanayso, ama qofka markuu dulmi u soo jeesto dhibaatada uu kala kulmayo. Naagtaas ninka waxay ku ilxaaxisay inuu ninkaas dilo. Waxay nooga sheekaysay arrimo badan oo sababta uu ku dili lahaa. Waxayna u sheegtay baahida iyo faqriga iyo gaajada iyo abaarta jirto in lagu moodaa xoolaha ninkaas. Afarta neef oo u saaray, wixii kale dhan waa ka leedahay. Afarta neef iyo xoogaagu lacagtu deynta rabo inuu iskaga bixiyo, intaas in laga qaato ayaa la rabay. Ninkan wuxuu magaalada u yimid ma noqon, marka xoolihii ka leedeen ma noqon, wuxuu u yimid inuu deynta ninkan iska baxsho nus, inta kale uu waqti ku darsado gadaal uu ka bixi maadaama xoolihii ka khasaareen. Sababtaasaa keentay inuu safar kale guba ele uu iska noqola wuxuulida xoolaha diiga dhammaadeen. Maadaama ninkan uu arrintaas u yimid, ayagana waxay ku fikirayeen inay ninkan ay dilaan ay xoolihiisa qaataan. Makrigii iyo khiyaanadii iyo dhagartii ay maleegayeen habeenkii wuxuu Allah subxaanahu watacaala ku celiyay ayaga naftigooda. Meeshay rabeen inay ninka ka dilaan, waxay dileen cunugooda. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaad ogaanaysaa dulmiga inuu wax xun yahay. Weligaa qof ha ku fikirin inaad dhacdo, inaad lagu dhici doono moogin. Inaad qof xumaysa ha ku fikirin in lagu xumeyn doono moogin. Inaad qof lugoysa ha ku fikirin in lagu lugoyn doono moogin. Inaad qof dishid ha ku fikirin inaad dadkaaga ama cunuga ama naagtaa dili doonto moogin. Inaad wax xalaysa ama wax xumaysa ama dhib geysatid, weligaa ha ku fikirin inuu kugu soo noqon doono moogin. Soomaali hore wax ugu maamaan god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheeren inaa ku dhici doonto moogin. Sidaa darteed marka ninkaa makriga uu sameeyey wiilkiisu ku beelay, askarna asaa u wacday, waana ku xirmeen. Xoolo la'aan waa ku dhacday, waxna ma helin. Ilmo la'aan way ku dhaheen, cunuga keli ay ka qabeenna way dileen. Ciidankii duaan u yimid, iyo markaa dadka meesha maamulaya ayagana xabsiyaa loo taxaa maadaama gacan ku dhiglayin. In loo qasaasana waa laga yaabaa. Sidaa darteed marka walaalayaal, mar kasta walaal alla tala saaro, baahidaada ilaahay baa kaa qaadi karo, gaajada ilaahay baa kaa qaadi karo, faqriga ilaahay baa kaa qaadi karo, culayska ilaahay baa kaa qaadi karo, dhibka ilaahay baa kaa qaadi karo, cariiriga ilaahay baa kaa qaadi karo. Wax kastoo markaad tabanaysa allah subxaanahu watacaala kaa qaadi karo. Alla isku xir, ha ku fikirin dhibka adig ku haayo inaad qof kale uu kaa qaado, ama dhibka adig ku haayo ha ku fikirin qof kale markaad dhibtid inuu adig dhibka kaa qaadna may. Taas ha ku fikirin. Qof kale markaad dhibtid oo lugoysid oo dhacdid oo dishid inaa adi raaxaysanaysa ha u maleen. Inuu adi dhibka kaa tagay ha u maleen. Inaa adi kala fududaanaysid oo masiibadii culayska ku hayay faqriga kaa tagay ha u maleen. Qof alla markaa qof ku fikirti inaa dhibtid, markaasuu dhibka kuu bilaabana. Mar alla markaa ku fikirti qof inaa dhacdid, ayuu dhaca kuu bilaabana. Mar alla markaa ku fikirti inaa qof masiibo ku furti, masiibada adeeg ku bilaabanaysa. Mar alla markaa ku fikirti inaa qof dishid oo dhiig islaan aad daadis, markaasuu dhiig iyo masiibada kugu bilaabanaysa. Soo ha ku fikirin in dhib adi kaa yimaado oo qof muslim oo walaalka ah ku dhibtid inaad dheef ka helis. Laa wallahi xaaraan. Wax kaaga ibaana oo macaan ama faa'iidaa ma jiro dulmi ama lugooyo ama xasidnimo, bal wax alla wixii xumaata aa qof la aaday iyo dhib iyo dil eh, laba jibaarkeeda aday kugu soo noqonaysa. Intaa qofka la maagaysidna ka bada aday kugu dhacay. Dadka qaar waxaa ku jiro oo weligii ilaahay, weliyullaah ku jiro. Waxaa laga yaabaa dulmi badan inaad soo samay jirta, laakiin maalin ayaa lagaa goynaya. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay wax soo dhibi jireen, laakiin ninkan wanaagsan oo sadaqada badan oo kheyrka badan oo baariga ahaa oo dadka u naxariisan oo dadka jeclaayoon kheyrka badnaa ayay xumaan la aadeen. Maysan ku fikirin ninkaa inuu yahay weli ilaahay.
ميسي ku fikiray ninka inuu yahay nin oo ilaahay jecel yahay ilaashanaya, nin u soo baxay inuu deen dad leeyahay iska gudo oo xoolaha dadka iyo xaqa dadka inuu iska ilaaliyo u soo baxay oo xoolihiisa ka soo baabay oo ku sabray, ma ogeen way ku qatalmeen. masiibadii la aadeenna ayagu ku noqday xoolala'aan iyo wiilla'aan iyo xarig isku darsaday. sidaa darteed marka walaalayaal, dhibaatada qofka la aadeysa ma taqaane, haddaa wax badan wax dhibi jirta maalina waxaa jiraysa waxba dhibeen, haddaa wax badan lugoo jirta waxaa jiri doonta maalina wax lugoyna. waxaa laga yaabaa in meesha ugu dambeysa ay kuu noqoto arrintaas aad sameynaysa. soo mar kasta aad qof wax la aadeysid, fikir intaad wax sameyn, waxaan ilaahay raalli ma ka yahay mase ma ku aha, dhibkaa qofkaas ula geysanaysa ku fikir adi haddii laguula imaan lahay maxaad dareemi lahayd. sidaa u jeceshaad inaa lagu dhibo oo lagu qiyaamo oo lagu dulmi oo lagu lugoyn, adigana ku fikir qof muslim oo walaalka inaad intaasoo kale aad ku sameyn. waxaa jeceshahay in lagula yimaado dadka ula tag. sidaa darteed walaalyaa, ilaahay hana waafajiyo wixii xumaatay iyo shar iyo sheedaanna iyo waswaaskeeda ilaah hanaga ilaali. ninkaas waxa lugoy waa naagtiis, ayada dulmigaas iyo balaayadaas ka dhaadhicisay hadduu iska celi lahaa ayadana way badbaadi lahayd, asagana waa badbaadi, cunugiisana waa badbaadi lahaa. laakiin markiiba waa qaatay seeftiisu, qaatay midadiisa, cunugiisu guuraxay. sidaa darteed marka walaalayaal, ilaahay ha naga dhigo reer kasta, nin iyo naag kasta, kuwa allah subxaanahu watacaala kheyrka iyo wuxuu alla jecel yahay isku kaalmaysto, kuwa amarka ilaahay isku kaalmaysto, kuwa wanaagga isku kaalmaysto, kuwa kheyrka isku kaalmaysto, allah naga dhigo. kuwa intay wax dhibi lahaayeen wax wanaajiya allah naga dhigo, kuwa intay wax dili lahaayeen kuwa wax nooleeya allah naga dhigo, kuwa intay wax xalee lahaayeen ama wax lugoy lahaa ama wax lumi lahaayeen kuwa wax toosi wax soo celiyo wax qabto wax wanaajiya allah naga dhigo, kuwa kheyrka isku kaalmaysta allah naga dhigo, iyo wanaagga sida ayagana u badbaadaan ummadda kalena uga badbaado. taasina waxay u baahan tahay tawfiiq inuu ilaahayna waafajiyo, ilaahayna waafajiyo. midda kalena aanu ku ducaysano qofku waxaa fiican intuu xumaan ku fikirla inuu wanaag ku fikiro, inuu markuu dhib iyo culays ku yimaadan ilaahay ula noqdo. sidaa darteed ilaahay subxaanahu watacaala kheyrkana waafajiyo. hadduu kalibkan kusoo gaaro walaal oo ka faa'iidi, gaarsii walaalaha kale ayagana ha ka faa'iidaystaan. dad badan wax dulmi jiraya waxaa laga yaabaa inay qistaan ku cibro qaataan, adigana ajir ka heshid, ayagana ee ajir ilaahay ka siiyo, shartina ilaahay ka ilaaliyo. ilaahayna barakee meel kasta adduunyada ka joogtaan. waa walaalkiin dhibaan cali, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.